بسم الله وكفى سلام الله عليكم إخيار ميل والبود الدنيا كجوكتان إثيوبيا أو soo saartay diyaarado daroon ah ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayal ahow ku soo dhawaada oo durka warbaahintiinii aan la idinka lahayn oo marka loo soo gaabiyo loo yaqaano SMC mudanayaal iyo marweyn maanta waxaad moodaa in masayr uu yaallo siyaasadeed oo masiiri ah facaaga waxaa weeye ooda uu booday adiguna bootin mooyaane xaluulasho kuma ahaanin hadal raagay ee Soomaaliyeed sidaas ayuu yiraahdaa saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa qabsaday khudbadii ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo xariga ka jaraya warshad diyaaradaha droniska loo yaqaan ee ma arkayse iswada soo saaraysa oo bilaa duuliyaha ah warshadan waan u malaynayo in lagu magacaabo Skywin ayaa Itoobiya waxay ku cadeynaysaa horumarka ay ka gaadhay farsamada hawada haddaba annagoo eegi doona Abiy Ahmed oo xariga ka jaraya warshadan oo ku guuleysatay 100% diyaaradaha daroonka maadaama annagu jiiraankeedu aan nahay haddaan nahay Soomaali 1991kii isku waqti ayaanu burburnay oo xukuumaddii Itoobiya waxay taageeraysay markaas jirtay Mengistu mucaaradkii xukuumaddii militariga Siyaad Barre uu hogaaminay halka xukuumadda militarigu ay taageeraysay mucaaradkii xukuumadda Itoobiya markaas jirtay sida Malla Zanaawi iyo kuwa la halmaala isku waqti ayaanu dhacnay laakiin Itoobiyaanka markii ay qabsadeen jabhadooda waddankooda markay qabsadeen lama bililqaysan bangiyada iyo xarumaha dawliga ah askartana askari walba meeshiisii laguma dilin xarumahana kama bixin annaguse faraguntiinada xitaa ma aynan reebin askartana tuutaha ayaaba loo dilayay shaqaalaha dawliga ah bangiyada waa la bililqaystay sidii dalkan inaanan inagu lahayn oo kale ha yeeshee aqligu in uu soo kabsadaa wanaagsan Itoobiya oo barakooyin ahayd caasimadeedu 1991dii maantay Washington DC oo kale ayay u egtahay marka laga yimaado meesha Soomaalidu ay degto ee Booley loo yaqaan magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliyeed ah oo xaruntii midowga Afrika ah oo Itoobiya xilligaasi ka horeysay maantay waxaad dareemi kartaan dawladnimo sax ah inaysan ka jirin in ma arkayse macnaheedu dhismayaasheeduna Itoobiya aanay gaarayn markaan runta u noqono institution dawliga markaan u noqono maantay Itoobiya oo taagan Soomaaliya annagoo ma arkayse macnaheedu ah annagana aan taagannahay oo 32 sano kadib daris aan nahay qaxootigeennana meel walba uu gaaray ilbaxnimo inaan gaarnay la sheegay waxaanu ku guuleysan kari weynay inaan bad iyo berri cir iyo dhulkeena aan hanano dawladnimo dhameystiran kala dambeyn cadaalad iyo sinaan aan ku dhaqanno wax soo saar inaan samaysan iskaba dhaafe waxa weeye yacni tuulo inay u gudubto ayaa halisa maantay ha yeeshee Itoobiya maantay inay diyaarado iyadu ay gacanteeda ku samaysato soo saarato innagiina ma arkayse macnihii xaalkeena alla og yahay sidaan ognahay isu hayno masayrba ku galaa haddii Soomaali dhaba tahay maxaad ka fahmaysaa midaasi ma la eedayn karaa adduunyada nagu dhagan oo dalkeena faragelin ba haysata oo qura ma lagu eedayn karaa dunida iyo beesha caalamka mise waxa la eedda koobaad iska leh dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed oo iyagu isdiiday nolol isu diiday nabad isu diiday shisheeyahana amarka ka qaadanaya dhageysanaya iyaguna aan is dhageysanin bal haddii aad masayraysid ma arkayse haddii kale waxaan doonayaa inaan eegno xaruntan cusub ee dawladda Itoobiya ay xariga ka jarayso ra'iisul wasaaraha Itoobiya ma arkayse uu furaayo diyaaradaha tijaabada la gelinayo bilaa duuliyaha ah iyo siday u guuleysteen haddaba hadday xumaato diyaaradahaasi
yaa loo isticmaali doonaa sow soomaali ma ahan etoobiya cadowga koowaad ay leedahay yay u aragtaa soomaali cidda ay badda ka doonaysaa wa'ayo waa soomaali marka waxa weeye mayga wuxuu yidhaahdaa safar aan isku cod ahayn alaabtiisu waa bob marka soomaalidu maadaama dhul hodan ah meel istiraatiiji ay ku taallo nimcada ay haystaan ama aan haysan aynan annagu ku xisaabtamin oo aan isdagaalnay oo aan isbaabi'inay faa'iidada waxaa ka faa'iidaysanaya ma arkayse macnihii etoobiya iyo wixii la mid ah ee beesha caalamka ee dalkan ma arkayse hodantinimadiisii ka warqabo u darban oo u soo tabaabushaystay haddaan la isdaba qabanin bal aanu daawano ra'iisul wasaaraha waddanka etoobiya oo xariga ka jaraya dr abi axmed warshadda cusub ee farsamaynaysa diyaaradaha ee duuliyaha aan lahayn etoobiya ay ku guulaysatay haatan skywin عمنتي ودنكينا ورور ويشي امتحان قريسو كلا يديسي ومدينا ابتلو ابتلو دواتن عمنتي ودنكينا ورور ويشي امتحان قريسو كلا يديسي ومدينا إبا فرقا عولادنا أرتيد كوبا إيرين سمالي أفكوي إيرين سمالي ዛሬ ኢትዮጵያ ውስጥ ሲመረቱ ያየናቸው ድሮኖች ከጥቂት ዓመታት በፊት ለኢትዮጵያውያን ብቻ ሳይሆን ጉዳዩ ላይ የሚመለከታቸው አካላትም ጭምር የሚጠበቁ ጉዳዮች አልነበሩም። ከጥቂት ዓመታት በፊት ከጦር መኮንኖች ጋር የውጊያ መልክ እየተቀየረ ነው። ወደ አራተኛው ጄኔሬሽን ጦርነት እየገባን ስለሆነ በአርቲፊሻል ኢንተለጀንስ በዩኤቪ በስማርት ሴንሰርስ መዘጋጀት አለብን የሚል ውይይት ስናደርግና ስትራቴጂውን ስናይ ቀልድ የምንቀልድ ነበር ይመስለው። ብዙም ሳንቆይ ከጥቂት ጊዜ በኋላ ችግር ሲገጥመን እነዚያ በትልም መልክ ያስቀመጥናቸውን አዳዲስ የጦር አቅሞች አቅም አባዢ ቱሎች ለመታጠቅ በገዛ ገንዘባችን ያደረግነው ሙከራ አልተሳካም። ቀላል አልነበረም። ለመግዛት ለራሱ ድሮን ገዝተን ለመታጠቅ የምንፈልገውን አይነት የምንፈልገውን ቅርጽ መግዛት እንዳንችል ሻጮችም ሌሎችም ጫና ያሳድሩብን ነበር። በኋላ ተሳክቶልን ድሮን ገዝተን መታጠቅ ስንችል አጠቃቀሙ በፈለግነው ልክ ኦፕሬት ማድረጉ በራስ ፈተና ነበር። ዛሬ በዚህ ልክ ስማርት ሴንሰር ያላቸው በኤአይ ታገዙ ለሪኮነሰንስ ስራ ለማጥቃት የሚውሉ ሱሳይድ ድሮንን ጨምሮ በኢትዮጵያ ውስጥ በዚህ ልክ ተመርቶ ማየት ለእንደኛ አይነት ህልመኛ ግለሰቦች በጣም አስደማሚ ውጤት ነው። ትናንት ነው ድሮን መታጠቅ አለብን፣ ድሮን ያስፈልገናል፣ ዘመን ተቀይሯል፣ ውጊያው ተቀይሯል ያልነው ትናንት ነው። በዚህ ባጭር ጊዜ ውስጥ ስለ ድሮን ኮንሰፕት ከመገንዘብ ታልፎ በሀገር ልጆች በወጣት ልጆች በዚህ ልክ ማምረት መቻላችን በእጅጉ የሚያኮራ የሚያስደስት ነገር ነው። ለማንኛውም ኢትዮጵያዊ ለማንኛውም አፍሪካዊ ይህንን አቅም ይህንን ብቃት ማየት ትልቅ ኩራት እንዲሰማን የሚያደርግ ጉዳይ ነው። በተለይ ደግሞ ለኛ ለኢትዮጵያውያን በአንደኛው የጣሊያን ወረራ አባቶች ያላቸውን ይዘው ተመው ድል ካስመዘገቡ በኋላ
ለሁለተኛው የጣሊያን ወረራ አለመዘጋጀት ያስከተለብንን ጣጣ በታሪክ በጽሁፍ በንግግር ብቻ ሳይሆን ከአባቶቻችን እየሰማን በእኛው ኢትዮጵያ ላይ በደረሰው መከራ እናውቀዋለን። ለዚያም ሲባል አባቶቻችን አንድ ነገር ብለው ነበር። ጦር አይመጣም ሲሉት ይመጣል ድንገት፣ ደና ደና ጎበዝ መርጠው ካልቆዩት። ይህ ማለት መዘጋጀት ካልቻል ጦርነት በማንኛውም ጊዜ ሊያጋጥምና ሀገር ሊያፈርስ ይችላል። ጦርነት ለማስቀረት በቂ ዝግጅት ያስፈልጋል። ጦርነት አሳጥሮ ለመጨረስም በቂ ዝግጅት ያስፈልጋል የሚለውን መልእክት ያስተላልፋል እና ዛሬ ያየነው አቅም ያለን ኃይል የሚያባዛ ነው። በታክቲካል ሌቭል ምን ታጠቃቸውን ድሮኖች በስፋት ማምረት የሚያስችል አቅም ስለሆነ ማንኛውም የሚገጥመን ፈተና ካለ በመረጃ አቅምም በማጥቃት አቅምም የጠላትን እንቅስቃሴ አስቀድሞ አውቆ በማክሸፍ አቅምም ለኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት፣ ለፖሊስ ሰራዊት፣ ለደህንነት ተቋማት የሚሰጠው የማባዛት አቅም በጣም ከፍተኛ ነው። ይሄንን ከፍተኛ አቅም ቴክኖሎጂ እንደሚታወቀው አዳጊ ስለሆነ ሁለት ሶስት ጉዳዮች ማድረግ ይጠበቅብናል። አንደኛ ምርምር ማስቀጠል አለብን። አሁን ካገኘነው ድል በላይ አዲስ ድል፣ አሁን ካገኘነው ውጤት ላይ ከፍተኛ ውጤት ለማምጣት ምርምር ያስፈልጋል። ሁለተኛ ገበያ በስፋት ማፈላለግ አለብን። በአፍሪካ ገበያ ውስጥ በስፋት እየሸጥን ተጠቃሚው ራሱ ከሚገጥመው ፈተና ከሚገጥመው ችግር በሚያመጣው ግብአት መሰረት ማሻሻል ይጠበቅብናል። ሶስተኛው የድሮን ቴክኖሎጂ ራሱን ችሎ ከአቪዬሽን ጋር የሚያያዝ ጉዳይ ያለው ቢሆንም